hay'adda Safe Children iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta xafada digaale ee degmada Maxamed Mowga ka dhagax dhigay isbitaal cusub waxana dhagax dhiga isbitaalkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka maayirka magaalada Hargeysa maamulka degmada Maxamed Mowga iyo dadweyne fara badan oo ku dhaqan xafada digaale waxaan ugu horeyn goobtaasi ka hadlay kana warbixiyay adeegyada caafimaad ee uu qaban doono isbitaalkani cusub iyo baahida ay dadka deegaanka u qabeen in la helo isbitaal noocan oo kale madaxa hay'adda Safe Children ee Soomaaliland Cabdinaasir Sahal sidoo kale iyaguna waxa halkaasii ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gudoomiyaha degmada Maxamed Mowga iyo gudoomiyaha xaafada Digaale sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagax dhiga xarunta caafimaadka ee xaafada oo runtii ay hay'adda Safe Children iyo wasaaradda caafimaadku iyo dawladda hoose iska kaashanayaan oo halkan laga hirgelinayo runtii halkan xaafadan dad badan ayaa ku nool waxa hore ugu yaalay MCH kooban kuma filayn marka la eego tirada dadka iyo baahida caafimaad ee loo qabo marka baahida markaan aragnay ayaa wasaaradda caafimaadka iyo Safe Children wax isla garteen in maad taqaan xarun caafimaad oo ka ballaaran la dhiso halkan marka wax laga dhisi doona xarun caafimaad oo ka kooban ilaa 12 qol oo leh waararkii iyo dhammaan qolalkii kale ee caafimaadku u baahnaa oo leh muxuu ahaa suuliyadeedii oo deyrkii leh oo dhammaystiran maad aragtay si looga helo adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran halkan looga helo waxa kaloo ognahay halkan deegaankan in deegaano badani ku dhow yihiin oo inta badan miyiga u badan oo aan adeegyo caafimaad lahayn oo u baahan inay soo gaaraan sida ogeed waxaan ugu talagalnay markaa inay maad taqaanaa kaafido meelaha u dhow iyo deegaankaba inay adeeg caafimaad ka helaan waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo runtii halkan ka dhigtay priority islamarkaana aan ka wada shaqaynaynay waxaa kaloo mahadnaqaynaa maayirka magaaladu maanta inuu nagu soo sharfo oo nagala soo qayb galo maaha dhismahan uun hore MCH ba meesha ugu yaalo shaqaynayay oo Safe Children ay kala shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgala ilaa 19 shaqaalaha caafimaadka ah oo Safe Children iyo wasaaradda caafimaadka wada shaqeeyaan oo Safe Children ay runtii gacanta ku hayso oo leh dhakhtar oo leh muxuu ahaa shaqaalihii kale ee adeega caafimaadka bixinayay oo dhan leh Safe Children sidoo kale shaqooyin badan ba halkan uga qabatay garoonka kubadda cagta halkan ku yaala Safe Children ba hirgelisay runtii mustaqbalkana wixii tamartayada ah iyo adeegyo kale waan sii wadi doonaa wada shaqayntana waan sii wadi doonaa hadii la yiraahdo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo cusbitaal si fiican u shaqeeya dadka deegaanka iyo maamulka degmada iyo deegaankana runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa iyaguna inay kasii shaqeeyaan sidii uu maadaqanaa cusbitaalkaasi u shaqeyn lahaa ee waxyaabaha kale ee uu baahdo looga qaban lahaa dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dar yeelaan oo ma taqaanaa si maadaama iyaga ugu adeegayo in cusbitaalkaasi daryeelkiisa bulshadu iska gaashato maanta xaafada Digaale waxaa loo dhagax dhigayaa MCH isugu jira dhakhtar iyo MCH iyo dhakhtar isugu jira yalla loo dhagax dhigayaa marka ilaahay baa mahad leh runtii mashruucan dhagax dhiga cusbitaalka Digaale aad baan ugu mahadnaqaynaa Safe Children iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose ahaana dhulkii laga hirgelinayay bay ku deeqday oo dhulkan dowladda hoose bixisay waa dhulkii dinta guud ahaa loogu talagalay markii horeba in dadka loogu dhiso adeegyada aasaasiga runtii horena halkan waxa uga jiray MCH hooyadii dhallaanka dowladda hoose arrimaha kaabida biyaha shaqaala hoosaadka adeegyada markii horeba waan ka warhaynay waxaan ka qabanaynay insha Allah dhismahanna wuxuu noqon doonaa dhisme insha Allah aanu shirkadda ku guuleysatay LCA Pillars degmahan aanu anagu kontrollo aanu indentities iyo qiimeyntiisa iyo xaqalba xaalada halku marayo insha Allah waxaan rajaynayaa kulli marka halka la dhagax dhigo oo shaqadan ay dhamaato dhagax dhigo ay dhamaato mas-uuliyaddii anaga nagu soo wareegi doontaa ilaa iyo maalinteeda oo noqonaysa maalinta xadhigga jirkeena la kala wareegayo waxaan rajaynayaa inaanu dhismo tayo leh oo loo aayo inaanu dhismo insha Allah ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu la garab galo sanad baan maayar ahaa waxaan uga marakacayaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka iyo howlwadanada kale ee wasaaradda madaxda ee ka maayay gudoomiyaha caafimaadka gobolka inay nala berber taagan yihiin sidii dadka reer Hargeysa iyagoo Soomaaliland oo xil saaran de halkan ay nala joogaan wasaaradda ku taalo
إن ميلها هذا قاعف ما لوجا بهاي هاي إن الشغل أنا لقبتان ما عنده إنه هو شوكتين أنا جو MCH عصب مارت حرقة كولا شرينا رنتي ما هذا قاس وسعر دم راح كي ماضو هاي ده سيف تشيلدرن ورنتي مركه هرنا هل كان أذيك كبحين يسي وعومين حافظ الدجال كجيستي إن عسبتال كان مال جليسو إذا أنا رنتي آدي آدي آد أيان وقوم هذا قيا مركان لي وانو ما هندق يعني ما هندق سوى ما هندق كود يمي مقالة ده هرجع سوء إنك كود يمي ويان رنتي ما أنت هو مالين أو مهمة قارة ولا وسارة ده هرمارين تعافي ما أتكا وإنه هل كان ده أحد جاي إنه هيل سنتر أم بقى أسبتال وحيدنا إنه بلا مدون تا إنه أسبتال كان يو نقضة أما هيل سنتر كان يو نقضة ميل وأديك تا حافظا يدد ككوها رئيسان أردن رنتي دد بدن أو أد uga fog ayaa ku hareereysan eriyadan haddoon jidka soo soconay waxaanu soo qaadnay gabadh MCH ka ku soo socota oo aanu ka soo qaadnay airport ka agtiisa runtii ilaa halka dadka u imanaya waxay soo doonanayaan service dad kale oo meelo kale ka imanayaan way jiraan insha Allah maayirkuna waa wada wadooyinkii iyo sidii dadka la isugu soo dhaweyn lahaa waxaynu ujeedadeenu ay tahay inay dadku helaan adeeg caafimaad oo ay ka helaan meel dhow oo ay u helaan si fudud oo ay awoodi karaan maanta waxa halkana aynu dhagax dhigeynaa wasaaradda caafimaadka iyo seef shidan oo iskaashanay inoo dhagax dhigayaan isbitaal MCH de horu ugu yaalay isbitaal baa la inoo dhagax dhigaya waxa alxamdulillaahi oo ilaahayna aynu ugu mahadnaqay tahay cid ay noo qabatan aynu ugu mahadnaqayna in isbitaalkaasi ay inoo keenayn oo ay noo dhisayaan oo halka adeeg caafimaad uu si kordhi doono adeeg caafimaad waxa loo kordhinayaa daryeelka dadka iyadoo ugu dambeyna uu hadalka soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Hassan Gaafadi kana warbixiyay ahmiyadda uu leeyahay deegaankani isbitaalkani maanta la dhagax dhigay halkani waa isbitaal uu ka weyn yahay xarun caafimaad waa ka weyn yahay waa isbitaal إن شاء الله هنا وحلاقة يا مستقبل كأنه كسي وين هذا وسي كرده ثلاثة ما لين بيشوكته ما أنت يشوكته ما أنت وحنوبة هنها دول كا وكدس منها عصبت الكاسوا بحسانة أنت يدم بقى كرر سيمة ده هيد ماشى يوفد الهيدنا إن أو برنيسان مستقبل كا وعمل كريسة سيدا قاسمو جدو شاقي كبر ده عن سوق عندنا حنارد كسرعتي وحاوس الناس هالكن الاعتمادو يحنا هذا محد موجين يتكتو وحدور بداي وحكوا حنا تاي وحنا هذا معناه هذا حويان تعرف وقصو كيسا مجال هذا وحكوا حرم مسا حنا هذا نكو حرم مسا سيدو كلامي كم ده هو يوينكا أي عيدنا وحي صورد ويسي اسبيتال كان عصب اللي جه رجلي ديجان كدجاله oo ka tirsan degmada maxamed moogey ee walaal goob caafimaad oo wanaagsan oo si sharaf loo cisleena la soo dhaweeya een duwooyin badan oo baahanayna way jirtaa bad baayaan barnaamij yaalaan walaal si fiican horta dhakhaatiirtoodu si fiican bay nahayaa